Muddooyinkii ugu dambeysay gobolka Sanaa galbeedkiisa ayaa waxaa ka soo noqnoqonaysay colaad, waxaana colaadaasi dadaal weyn ku bixiyay madax dhaqameedka iyo dawladda sidii ay u soo afjari lahaayeen, hase yeeshee laguma guuleysan. Welina waanwaan iyo nabad waarta lagama gaarin galbeedka gobolka Sanaag. Waxaa jira su'aalo ay dadku isweydiinayaan oo dhowr ah. Haddaba waxa inooga jawaabi doona su'aalahaasi qaar ka mid a oo si toosa khadka ugaga jira magaalada Copenhagen ee waddanka Denmark, Maxamed Saleebaan oo ku magac dheer Doctor Xaynoosh oo kasoo jeeda gobolka Sanaa galbeedkiisa, aqoon fara badanna u leh dadka deegaankaasi. Ugu horreyn Doctor, ku soo dhawow telefishinka bulsho. Deegaan la'aanta iyo qalalaasaha gobolka Sanaag dhowr jeer ayuu soo noqnoqday, maxaa sababaya ayaa la odhan karaa? Waan salaamayaa wariyaha iyo baaga TV. Anigu aragtidayda waxaan u arkaa oo ay tahay waddankan 30 sannadood hadduu eebba idankeeda leeyahay waddan iska go-doona buu ahaa oo saafeyja oo laambadi noloshu ay ka dansanaayeen nooc ay u tahayba had macnawiyanna aan Somalilan u ahayn. Sidaa darteed waa innaga oo 30 sannadood dib u celinna taariikhda sidii waqtigu ahaa gobollada galbeedka ama laysugu dilay ama xabaddu uga socotay. Dadka manhaj tafkiirkoodii aad buu u hooseeyaa hadduu eebba idankeeda leeyahay oo dee lama dhisin qofka iyo waqtiga iyo locationka uu ku nool yahayna waa wada socdaan. Dadku nabad, xabad iyo dagaal unbay ka sheekaynayaan oo mataqaanaa dhaqankooda iyo culturekooda iyo markaa dadka waraysato waxa weeye dad nabad jecel oo bay ahaayeen dadku. Laakiin waxaa keenay in laysdilo oo xabaddaa la joojin waayo qaybta ugu weyni waxa weeye waddankaas oo layska ilaabiyo rehabilitation loo samayn. Waa tahay Doctor Maxamed, hadda waxaa jirta jabhad cusub oo lagaga dhawaaqay buurta Siraadley ee galbeedka gobolka Sanaag. Haddaad tihiin aqoon-yahankii iyo waxgaradkii iyo qurbajoogii galbeedka gobolka Sanaag, sidee baad u aragtaan jabhaddaas? Jabhaddaas horta waxay jiritaanka Somaliland anigu waxaan u arkaa inay ku tahay waxyeelo waddankan ay defeat gaarsiinayso. Dee dadkii dhulka deganaa baana taageeraya, dadkoodii baa doortay inay jabhad sameeyaan. Waxay kaga fursan waayeen bay arkeen arrin maaragtay hadduu eebba idankeeda leeyahay qofkii waddanka u tuulayaa uu guuxayo maaha. Laakiin waxa weeye dee arrin ay mas-uul ka yihiin hadduu eebba idankeeda leeyahay dee dowladihii isaga dambeeyey waddanka oo tan hadda u dambeysa ay joogto. Waxaan u arkaa dee markaa jabhaddaas in maaragtay dee xalkeeda la galo oo tala qaran lagu galo oo hadduu eebba idankeeda leeyahay maalin walba 4 wasiir oo intay shila masii qaadaan hadhi wala dhaar dib u soo qaada aan lagu dayina dee madaxweynuhu Siraadley waa meel waddankiisa ka mida Itoobiyaba waa tegaye. Dee Siraadley ha ugu tago inamadaasoo waa inamadiisii ha la soo hadlo oo soo masluuxo. Waa tahay Doctor, aqoon-yahanka iyo madax dhaqameedka qaar ka soo jeeda galbeedka gobolka Sanaag ayaa waxay leeyihiin waxaa jirta waxqabad la'aan, markaas wixii lagu waayey wanaag maxabad baa lagu helayaa bay kula tahay? Adeerow, anigu arrintaas sax uma arko. In xabad wax lagu doono ciidamadii qaranka ee cadowga loogu talagalay taladii baadi oo soo tala kuuma karodho ciidamadii qaranka waxaynu shalay aynu ogeyn ciidamadii qaranka ee cadow loogu talagalay maanta inay shacab ishuwadaan oo ay noqoto xabaddii iyo diyaaraddii hargeysa lala dhacay iyo ceelof weyn daw ma aha. Midda labaad, adeer, waxaan ku sheegayaa tulubka in dib loo baandheeyaa loo baahan yahay oo waddanka la samata bixiyo. Waa tahay Doctor Maxamed, ma la odhan karaa qurbajooga ayaa dagaalada tan iyo colaadaha soo noqnoqday ee gobolka Sanaag qayb ka qaadanaya? Adeerow, anigu waxaan u arkaa horta dadku inay kategori leeyihiin qof aqoon yar iyo jirri iyo dagaal ooga meel walba waa joogaa, gudahana waa joogaa, dibaddana waa joogaa. Laakiin anigu waxaan qabaa qurbajooga lagamaba faa'iidaysan hadduu eebba idankeeda leeyahay. Dee dad qaar ama diraa waa jiraan, laakiin anigu waxaan u malaynayaa arrintaas inaan qurbajooga lagu eedaynayna eedda koowaad ay tahay maamulka meesha ka taagan oo waqti aanu hayna kuraastiisa waqti u haya. Living thinks to a chance, maalinta wax dhacaan eedu dhacaabay 4-3 wasiir diraan.
لكن النبضة هيبقى عندك تكتيك واتاي دكتور حينوش ugu dambeyntii ان sidee ayaad u aragtaa in colaada gobolka sanaag ka soo noqnoqotay lagu soo afjari karo adeer waxaan u arkaa horta colaadaas in lagu soo afjari karo laba qodob way qodobku waxa weeye wadankan hayse soo gaadhay rehabilitation loo sameeyo ka labaad ee lagu xalin karo waxa weeye in baash nabadda in dilalka laga daayo oo dadkan shilimada ku shaqeeya laga daayo ciidamada haddii eeba idinkeedani waxba yeela dadka caburiin qofkii wakii galay baa ku dhammaanaya nabadu waa inay ku timaadaa dhirindhirin iyo process dadka dhul kale waa inay ka timaado dowladdan waa inay daraasad samaysa anu saasaan arka tahay aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay doctor maxamed daawadayaalkaasina waxa uu ahaa doctor maxamed saleebaan doctor xaynoosh ku magac dheer oo si toosa khadka igaga warramayey magaalada copenhagen ee waddanka denmark yuusuf cabdalle dhagax tuur telefishinka caalamiga ah ee bulsho tv